الله عليكم في نمو ناكسن خيارتنا ملكس تواجوكتان كسو نوادا حبينتا ورركين اخبار بالجملة ورركي وقودن بيا دوني دا كوبادا عاكتا ايان مغال كان كوي يجي دونا ومرادو ريانو كوفا قدي دونا هديات كو عصبتا داودا فلن سبسكرايب نو صار سي شير غرا صاحبة دينا لوداقا لما انتين باد باقومات سنتين سياد وقوحر انتين بارتين الدوني دا عيارها تيوب كسو نوادا ورنحي سبدا كوبكا شاهيق السوق قادو هل كان سوفريسو سلاماركانا يقوله شاهو برامج كنا في دمويا ورركي ودن بيا دوني دا كوباد داعاكتا أنا كوب اللوني ناديو كوباد داعاكتا ريال مدريد الملكي وحي ليري هادو غرصور ها با مركاس اللي قدتو ميايو واللوغ عم بتحيايو وكوي كالانتال لقب غبتو ايا كوب كالاسيا أخيرا يديا كعباد يساق غرصور كمركا لايقو لاعبك قد كده حكو هادو كوباد داعاكتا الملكي ريال مدريد ويلك ليري هادو توني كروز مايسترو نينكا واف قابيهاي ما أنت كور ما أرق نينكا أو كل جن قرصورة نينكا أو قرصورة كل جن ما أنت كور ما أرق نينكا وحدي دي هاي كحد كبد عقتها ريال مدريد بربري زفيا إلى جلنا واللي بحتها وحجرك وقلنا يا النتيجة دي كتلت قرصور كني سوبوين وروح ولا يا هاي النجو سعدالة مركز نولا ما دغمن ولا أنا جو ما هي قف جعل إن مركز تاه معناها تاه وعلي هذا قف كحنونك أنت وكبت هذا كوهي معناها dibaatay saxanuun hayo wuxuu leeyahay anigu ma jecelibo inaan taaho oo marka murugoodo oo marka aad u maaragto u qeyli u cabaado laakiin wuxuu yiri xaaladas aad baan ugu careysnaa buu yiri garsoorkay ugu sameeyeen macnaha nadiga malakee ku sameeyeen zidane wuxuu yiri dhabaanti isagu waa nin markaas aan ka hadlin garsoorka iyo VAR iyo wax ku saabsan isagu wuxuu yiri nin aad u xitiraan badan laakiin garsoorka tani waxay muujinaysaa iyagu in sabab u ahaayeen wixii markaas dhacay garsooruhu wuxuu isku dayay buu yiri inu naftiisa farxad geliyo laakiin go'aan cad ayay aad buuri oo qaldan anay aragtideeda waxaan la ku sameeyay wax cadaalad xitaa u dhaw ma dhigi karno bay leeyahay Real Madrid saas bay qabaan ninkii Cruz aan wuxuu leeyahay anagu horyaalkan hadiiba nala ka qaado gacan bidhin baan nala kaga qaaday mooyaane ma aha horyaal ku yimid cadaalad iyo Atletico lagu heeday ku qaaday ma jirto buu leeyahay yaa naga fiicnaa buu leeyahay anaga Barca ku feysa u jeeda Atletico marba isku ku feysa hal kulan oo Sofia anaga kufnay ayaa ma aragtay nool gacbixinaya aad buu markaas ugu carooday ninkii marka ahaa Cruz garsoorihii tuu ku dhigay waa la ogaa marka waa ka hadaba nadiga kubadda cagta Arsenal hadaan ku jiraado Arsenal baa ku dhameysanaysa kaalinta labaad hadda ma rumaysanaysa anaa waxa leedahay meeshan ma waa warmiyale Arsenal macnaha waa ogaa top 4 inaysan ku jirin laakiin waxa la yiri qaybta hore xiliyareedka hadii laga soo qaban lahaa horyaalka Arsenal waxay ku dhameysan lahayd meel ka fiican Liverpool meel ka fiican Chelsea meel ka fiican Man United meel ka fiican markaas kooxintooda badan ilaa City mooyaane hadii Arsenal loo xisaabiyo xiliyareedka barkii baa leeyahay meel wanaagsan bay ku dhameysan lahayd Arteta marka la eego waan ogahay marka inuu ku soo fashilmay koobkii Europa League ahaa in kooxdiisu u soo saari waayay xitaa koobkii UEFA Champions League iska daa Europa League ki conference league lagu heystaa xataa markaas inay aadi leedo kaalinta toddobaad nadii kubadda cagta ay Arsenal hadda waxa lagu leeyahay kaalinta marka labaad bay gali leed 23 kulan marka la eego 13 bay guuleysatay 5 markaas ay barabay iyadoo gashay 5 gool daraba soo gaartay 42 gool bay dhaliyay 12 baa laga dhaliyay macnaha farqi 20 gool bay sanay 44 dhibcood bay ku helayeen kaalinta labaad ee fadhi lahayd macnaha wax kasto ku dhaco nadii kubadda cagta Arsenal labaad bay joogi leedo dhibaato kale lama yeen kulmi leen sas bal leeyahay nadii kubadda cagta ee iyadu marka Gunners Arsenal laakiin xiliyareedka markuu soo dhameystirmo way dhibaatoonaysaa wali wuxuu ku dhameysanaysaa kaalmo aan wanaagsanayn marka laga hadlayo kaalinta toddobaad iyo sideedaad ayaa la leeyahay amay ku dhameystaano kuliba koob yurub bay bixi waayeen marka yurub yaad soo waadi doonaan koobkii kale muxuu ahaa conference league ayaa di doonaan rasmiyan barcelona wiilkooda ninka la yiraahdo mark andre stegen wuxuu maray qaliin ninkan euro ma ciyaari doono waad ogeedeen isla markaana si rasmi ah loogu dhawaaqay isagu inuu san ka mid noqon doono xidiga xulka qaranka wadanka marka jarmalka manshafti matali doona hadaba nadii kubadda cagta barcelona bayan bay soo saartay waxay sheegaysaa wiilkeeda qaliin in lagu sameeyay waa mark andre stegen isla markaana wuxuu maqnaan doonaa tartanka euro dhamaadkiisa isla markaana bilowga hore ee xiliyareedka xitaa lama heli doono baa leeyahay kulamada ugu horeeyay horyaalka niito ama golhayaha bedela ayaa markaas kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo golhayaasha daayirada ayaa u qaban doona niita xataa in la iibiyo ayaa suuragal ah sidoo kale ninka nambartii soo dhiga wuxuu yiri waa lagu guuleystay qaliinka isla markaana hadda kadib waxaan dirada saarayaa howlgalkii dib u caafimaadidoodo marka inaan dib u caafimaado ayaan dirada saarayaa buu isagu saas uga hadlay marka Mark Andre Stegen ninka qaliin baa lagu sameeyay qaliinka lagu sameeyayna waa lagu guuleystay baa leeyahay warkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan ninkan ugu yaraan 2 ilaa 3
bil ayaa la tilmaamayaa garoomadeenu ka maana macnaha waxay tahay laba bil fasax ama bil meelahaas ayaa la horyaalada la aadi doonaayo saas bay noqon doonaan marka ishtiigan waa ka saas baa laleeyahay chamberlain waxauu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta liverpool mustaqbalkeeda ninka mustaqbalka liverpool nuula sii joogo in kale ayaa markaas wax badan laga weydiiyey shabakada gool ee waddankaasi england ama qaybtiisa england ayaa su-aalo badan ka weydiisay ninka mustaqbalkiisa wuxuu yidhi umuurtu maaha mid sahlan buu yidhi xileereedka marka la eego aad baa marka anigu u dhibaatooday wuxuu yidhi marka la eego waqtiyo badan maaan ciyaarin buu yidhi markaad fiirisid waxyaabo badan oo aan kugu jeclahay kubadda cagta ayaa hormuud oo aan doonayay inaan helo laakiin aan helin buu yidhi waxaan jeclaan lahaa liverpool in marka aan ku qanciyo bandhigayga isla markaana fursad badan aan helo wuxuu yidhi waxaan doonayaa anigu positive inaan noqdo isla markaan wax wanaagsan soo bandhigo waxaan jeclaa buu yidhi xileereedka dambe fursado badan inaan helo isla markaana ilbiriqsiyo adag baa xileereedka isoo maray buu yidhi waxaan rajaynayaa in fursad marka aan helo aan ka faa'iidaysto isla markaana fursadda isoo martaa waxaan jeclahay sidii loogu talagalay inaan uga faa'iidaysto buu leeyahay sidaas buu isagu uga hadlayaa marka naadiga kubadda cagta ee real madrid waxa la leeyahay xilyaareedka waxay bilaabi doontaa iyadoo aan safrin dabcan xilyaareed kasta marka uu soo dhammaado kooxuhu way baxaan waxay aadaan ama maraykanka ayay tagaan ama xitaa waxay aadaan aasiya halkaa bay kulamo kusoo ciyaaraan isla markaana ugu soo diyaargaro waxaa la yidhahdaa diyaarinta xilyaareedka kulamada sidaasiya haddaba sanadkii 2020kii waxaa leeyahay sanad ka duwan buu ahaa sanadii hore waxaad aragteen markaasi in valdabibas lagu diyaariyey isla markaana kulamo badan aan la ciyaarin oo kooxihii markaas aysan ahayn kuwa ciyaaray kulamo lagu diyaargaroobayo markaasi horyaalada haddaba valdabibas waxay noqon doontaa baa leeyahay mar kale sidii dhacday xilyaareedka hore halkaa baa lagu diyaargaroobayaa weliba xitaa ayaa lagu tababaran doonaa in badan baa leeyahay ilaa iyo bisha augosto dhammaadkeeda si horyaalada markaasi loo aado karona maadaama uu jiro waxaa leeyahay lama ogolaan doono in marka kooxuhu ay safraan ee qaarad iyo qaarad iyagu ay aadaan halkaasina ay kusoo tababartaan wax badan ay sameeyaan sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee madrid waxay leedahay almalaki annagu halkeenni baan joogi doonaa valdabibas baan ku tababaran doonaa sidaas bayna xidigu marka halkaa ugu tababaran doonaan horyaaladooda ay u aadi doonaan macnaha maxaa laga faa'iidaa in markaasi kooxda ka hor kulamada horyaalka ama intaan la baasin xilyaareedka iyagu ay baxaan yurub ay tagaan oo markaasi ay tagaan xitaa maraykanka ama markaasi qaaradda aasiya isla markaana kulamo ay kusoo ciyaaraan kooxdu kulamadaasi markay aadayso keliya kama fiirinayso diyaar garowga markaa kulan ahaan xilyaareedka mararka qaar dhibaato bay ku noqotaayo oo masaafo dheer bay jarayaan oo aad bay u daalayaan xidigu laakiin arrinta ay ka eegayaan waxay tahay dhaqaalo fara badan baa laga sameynayaa dhaqaalahaas usoo xaroonaya ayay maamulku danaynayaa marka dhankaasina way ka eegayaan haddaba naadiga kubadda cagta madrid marka ma bixi doonto safarro ma geli doonto baa leeyahay dhankaana mushkilad kale ay ku noqon doontaayo dhaqaale xumo laakiin karoona iyo weliba dhibaatooyin kale ayaa iska jiro sidaas daraadda xilyaareedka waxaad daawan doontaan koobkii koobka america ahaa koobka yuro ahaa haddana koobkii kale markaasi ayaa la ciyaari doona olombiyaadka olombikada ayaa la ciyaari doonaaba marka dhammaan waxay waxyaabahaas oo dhan kuwa isaarano june ilaa july ilaa august ayay wada dhici doonaan kadibna horyaaladii macnaha waqti badan adoo fadhida oo kulamo ma daawanin dhehaysid ma arkaysid kulamo yar baad markaasi daawanaysaa oo horyaal waa soo dhammaanaya horyaaladii markay dhammaadaan 10 meelahaad iyo 12 kadib yuurihii baaba noo bilaabanaya yuurihii markuu soo dhammaado haddana muxuuaha iyadoo yuurihii socdaba ayaa waxaa sii bilaabanaya hadda fiidki haddaad daawatid yuuraha saqda dhexe waxaad daawanaysaa kooba america sidoo kale kooba america markuu soo dhammaado horyaaladii aad gelaysaa olombikadiina waa bilaabanayaan ingiriiskuna waaba lasii baasayaaba marka aad bay u xiisa badan yahay marka laego harry kane ugu dambeyn ninkan aamusnaantiisii waa ka baxay waxauu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee spurs iyo weliba ninkan sida uga tegayo wuxuu yidhi anigu waxaan rumaysanahay ninkan waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta spurs isagu inuu yidhi hadda waxaan doonayaa inaan la hadlo naadiga isla markaana wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa buu yidhi xilyaareedka kulamo waaweyn inaan markaasi anigu haa ciyaaro wuxuu yidhi inaan daawado markaa kooxdii u ciyaaraysa koobkii uefa champions leaga isla markaana anigu kulamo waaweyn baa doonaya inaan ciyaaro buu leeyahay koobkii uefa champions leaga muhiim buu u yahay laakiin tottenham wuxuu yidhi xilyaareedkan kuma aysan guulaysan champions leaga inay ka ciyaarto sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay umuro dhowr oo kooxdu ay u baahnayd laakiin wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee tottenham maamulkeedin ula fariisan doono isla markaana haa naadiga wuu isaga bixi doono wuxuu leeyahay anigu cilaaqad wanaagsan baa igala dhexaysa isla markaana 16 ba halkan joogay sidaas daraaddeed waan wada hadli doonaa waan eegi doonaayo ninka marka naadiyo dhowra real madrid iyo manchester city manchester united iyo chelsea ayaan jeclaan lahaa buu yidhi anigu markaasi inaan anigu garoon la galo oo aan la ciyaaro buu leeyahy tottenham baa wadataa se wax u wada adiga tottenham waad u wadaayo iyagana ma aragtay waxa 6 bay dhalinayaan markaasa gadaal laga dhawaagiir murine waxoogaa roroonaayin haddana wixii waaba aston villa meel iska saaraysaba
marka waa ka shabakada TV3 waxa leedahay naadiga kubada cagta Barcelona wuxuu xilka ka qaadi doontaa ninkii Koeman ahaa yaa lagu bedelaya ma taqaana dherigaaga ma karayo reer Barcelona iyagu waa ka yaabinay maal waxbay ku sheegayaan hadaba TV3 ee Catalonia laga leeyahay waxa tilmaamaysa ninkan in isbuuca soo aadan markaasi kursiga laga ceyrin doono waliba xitaa 8 milyan Barcelona ay bixin doonto isla markaana markii uu baxo yaa lagu bedelaya ma taqaana dherigaaga ma karayo Mundo Deportivo kulaha ninka la yiraahdo Frank Rijkaard aa fadhiga laga soo kicinaa waxa la dhiraba walaalow gadaasha Pep Guardiola ka dambeeyay wixii dhan markii ay baxeen Valverde iyo City waxay qaribeen dib u toosilay macnaha waxa la yiri kullu shay yarji ila asli macnaha wax walba asalka laga soo bilaabo markii la waayo meel laga maro meeshii laga soo bilaabay ayaa loo noqonayaa baa la yiri macnaha Rijkaard oo gurigiisa iska fadhiyo marka kubadiiba iska dhaafay ushaada soo qaadan la yiri walaalow kuwan nooto toosu kuwan waxa waa meel laga maro ayaa la yaayo Roberto iyo balaayo kale meesha joogtay wixii waxaadan ka seenaa yimid walaalow kaal lagu kala toosiyo marka Frank Rijkaard bay Barca soo kicinaysa waa leeyahay wararkii ugu dambeeyay sabay tilmaamaya laakiin ilaa hadda waa wararka qaar ee jaraa'idka qoray Mundo Deportivo iyo Euro TV3 kuwaas baa sidaas u qoraya Messi waa hadlaya bixitaankiisa ayuuna ka hadlayaa baa leeyahay wareysi uu bixin doonaa maalinta Sabtida waxay noqon doontaa maalin la kala baxayo ima wuxuu dhihi doonaa waan joogayaa oo joogayaa oo joogayaa ninkan sheeshii saxiixdiisa muxuu ka dhigay ma taqaanaa kulaha Copa America aaday waa soo noqonaa Copa America marka la rabo in Barcelona uu noqdo waxaa laga yaabaa in City uu ka dego ama toos diyaaradiisa u gudubto Faransiiska macnaha in maaragtay ciddiiba meel uu saaro ayaa iska suuragalaba leeyahayo marka ama uu qiyaanaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan mid ka mid ah jaraa'idka ugu waaweyn ee waddanka Argentine wareysi inuu siin doono Sabtida soo aadan waana markii ugu horreysay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ee wiilkeeda markaas isagu si toosa uga hadlayo weliba xitaa wuxuu ka hadli doonaa mustaqbalkiisa baa leeyahay isla markaana ninkan xulka tango ayuu koobka America kala qayb gali doonaa marka umuro dhowr buu ka hadli doonaa haddii uu baxayo haddii uu sabaxayn markaa buu kala cadeyn doonaa saas baa leeyahayo inuusan ka hadlin waa iska suuragal laakiin hadda rajada sida warbaahin intay tilmaamayso waxaa leeyahay ama ninkii odag ahaa uu isagu afka furtaa salaamu alaykum xubinta suuqa bay noo balanaysaa.